waxaan galabta xafladan ka dhacday Brian Cole Center ku saabsanayd wacyigelin aan u sameeyay African Immigrant Community Association sameeyay bulshadeena ku nool Minneapolis waxa laga hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay sigaarka shiishada iyo kuukada oo ku soo badanaysa bulshadeena Soomaalida gaar ahaan shiishada iyo waxyaalahaas arintaas xafladaas wanaagsan baa u dhacday wacyigelin video iyo hadal siyaalo badan baa loo bandhigay loo soo bandhigay arrimaha si wanaagsan baa u dhacday howlahaana waan sii wadi doonaa insha allahu tacaala wacyigelintaas waxaanu aaminsanahay inay faa'iido badan u leedahay bulshada This was a wonderful community event that we had today. Lots of people came out. We had a lot of youth, which was really great to see, and get information on what the hazards are related to smoking. We had fun. We had people comment in their own words about what they thought was harmful about tobacco. We had wonderful, wonderful Somali food. And we're really looking forward to having more events like this so that we can help educate the community about the hazards of tobacco use. Waxaan maanta ka soo qayb galnay programkan oo imaaratay soo diyaarisay African Community Migrant Service oo maaratay lagaga hadlayay tubaakada ama sigaarka dhibaatada ay ku hayso dhammaan dadweynaha meel kasta ay ku nool yihiin shirkan waxaa maanta maaratay aan ka faa'iidnay ay soo qaban qaabisay African American Community halista uu keeno sigaarku iyo tubaakada labadaba isaga oo xanuun bal sigaarkaas oo ah iyo tubaakada labadu ay yihiin dilaa nafta qofka bil'aadmiga khatar gelinaya siday ugu wacyigeliyeen ee wanaagsan ee sharafta la aad baan u soo dhaweynaynaa qof kastana maaragtay oo shirka ka soo qayb galay maanta wuxuu ka faa'iiday arin aad u fiican oo uu rabo inuu ku dhaqmo una sheego qof kasta oo uu maaragtay garanayo ama ka agdhow oo maaragtay dhib ku haya sigaarka isaga marka waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha khaas ahaan dadweynaha Soomaaliyeed inay iska jiraan sigaarkaas oo ah dilaa ama tubaakadu dilaa ah dhammaan qof kastana khatar gelinaya marka waxaan African Migrant Community aad ayay u mahadsanyihiin mar walba sidaad shacabka u wacyigeliya insha allah hadii la yidhaahdo thank you very much saciid salaam waan ku salaam salaamu calaykum aniga oo ah boste maxamed jaamac oo ka shaqeeya sea the riverside neighborhood organization maanta waxaan lahayn event oo ka dhacay Brian Cole oo ku saabsanaa tubaakada iyo awarenesska dhibaatooyinka tubaakada leedahay marka maamooyin badana ka soo qayb galay meesha oo noo imaadeen alxamdulilah wax badanay ka faa'iideysteen waxay ka faa'iideysteen maxaa ladhahay dhibaatooyinka tubaakada leedahay maxaa ladhahay noocyaday u kala baxaan iyo maxaa ladhahayay bulshadahay kale leeyihiin tubaako kasto marka maamooyinku way ka faa'iideysteen anagoo dhallinyaro waa ka faa'iideysanay dhallinyaro badana ka soo qayb gashay ayagana marka maxaa la dhahayay eventigana si fiican u dhacay insha allah mar maxaa la dhahayay tobacco awareness sameeyayna haduu ilaa idmo Brian Cole oo youthka u qabaneyno oo youthka kaliya oo ku saabsan oo aan ka hadlayno maxaa la dhahayay dhibaatooyinka oo tobacco uu geysan karo sambabada uu geysan karo bulshooyinka kale leeyihiin marka insha allah kaasna waan haysan doonaa haduu ilaa idmo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh